السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو دوادة وانكو عدنان اسماعيل حرسي وحالي راها مركو غوريسا ان شاء الله دسكا تيقارها جيو عيلو حالي تانكيو يا ولي ولي مشرا يا شو دوادة ان شاء الله حتى النهاي وحالي راها اوركا دليارت جيو عيل او ولي وتيفيقا قيب تيسا حقا هنباليو حانو قدرينا ان شاء الله تيمكا وحالي راها رجدة مستقبلك سومالي واتيم صراحة عادي أبل وفرحه واتيم وحاليا نفرح قري وحانو ملايا كون ساقال بقوليو نكو عربة هيا تضبضل حاجة نداوني بامبرس بيقل سنان جرين مركو تيمك سومالي بعيار جرين يا مركو تيمك الأوري جرين سومالي سعودي وكبدي يا تونس وكبدي يا وحا عربة هيا برقو تيم على الهند يا لقو فرح جرين يا صوفي قطري يا مركز دولد ببرت قطري ولا كلا يا عي يا فريق ومركز سبعة وتجي و تيم كات كان لا مركز سبعة قار يروب قلاي وقار أدون قلاي بابا يكون عادي يا أنت هسوس نضد ما أنت صراحة يجوه ريسي الضوضة كبد اللي هي تيم سوماليا عيا عيا ريا من قالا من عربة من بالك نك الصه الله سوماليا كبد سوماليا قبطة فاول ورياخ انت سامي قبضه انت سامي قبضه سوماليا يا ما انت ذا صوت سنك بعدي انت سامي قبضه يا هذا اللي يقول سوايو ده ما مالن حال يلا مدو معها تلوات انا كوحي عجبي صراحة دليرتن عادي عاد ونقول فرع سنهاي سببته يعني يقو ولي بدي أنا هايسن وطن ملكو بد لقو عيارو ولقو سوماليا وحا كتيرا يقو أنا هايسن عدتا وبرتا يقو أنا هايسن وحالي راها هقان وناكسن وحالي راها إكسبيريا له فريقية كالي وحالي راها باتيمو كالي داد أجنبي آياتا وبرا داد أدومبا كالتا وبرا وحالي راها قوادي ديارضو هوديلو وحالي راها نن هدو لوقتو شبتو داوعيا لكن مالها يقو انا ننكستو قربا لغا سكحي بدن كودو عيال عصير يا عيال مادردي كل قودو عيال عصير يا عيال عربيد يا عدنان تلكي سويان عيال خليج كيويان صاحي وعيال خليج كيويان ايو بطني عيال خليج يا رقبا يابي وانيو سومالدو لبا ساعدو سيوات كيسطا داد بدن بس وديني war adeer waayaal asir baan ka soo dhignay arabahaas oo 2 saacadood 3 saacadood waan taagnaanayna magaraasid marka ma sha Allah dhalinyar iyo qurbaha ku koray iyagoo waligood Soomaaliyana arag iyagoo television hatta ka daawan oo maanta lagu yiri war wadankiina baa inay baahane kaaliye kubad ciyaara oo kaaliye waxa ay umadiina u dooda oo kaaliye umadiina waxa la yiraahdo wax u qabta oo magaca shaarkaas ay nihayna wax kale ma nihayna عدنا تبرتميني هيني عد وحالي رها ان وحالي رها ان يا نختار نجي سميني هيني هذا الشعر كاسو مالي ما نكون هيناي أنا ولي قاعد تلفزيون أنا كده وصومالي حتى متقن الحكي كتار نو كالي وحالي رها نو عيار لقي يوم معان بايس تاي وننك استوى وحالي رها حاجة كاسو بحي يا ننك استوى حاجة كاسو ديارة كاسو راعي وطن كي صومالي حتى مو داون بام برسوها أيوك شن تري مركي دجال كود عي ولي جينا تلفزيون ممكن داون taalifteeda ayaa baqool ah nin aan wadankiisi aan arag aan ku soo korin aan garaneen Soomaaliya xagaa ku taala maabkeeba ku taala induu shaarkii gashaday waxa la yiraahaa wadankiisa waxa la yiraahaa maanta 30 sano ka bacdi ama 15 sano ama 20 sano ka bacdi wadankiisu u ciyaaraya taas waxa ku tusaysaa hooyooyinka Soomaali qurbaha markay tageen carurtooda waxa ku beeran waxa la yiraahaa Soomaaliya ay ku beeran wadan koonti jiclaadaan horta maamooyinka Soomaaliya carurta dhashay waxaan leeyahay hambalyo rag baa wallahi noo kursiin maamooyinka carurta soo kuriyay horta waxaan leeyahay thank you baan leeyahay ya thank you deesidaa imka Adnan oo kale Soomaaliya lagu kuriyay wali carabaas lagu kuriyay wali television muddaawan maanta qadiidaha waweynay Soomaaliya gabooyii adduun ka hadlaya waa ka hooyada Soomaaliya meel ka sabay qabato inankeeda waxa ku beerta wadankiisa dhaqankiisa caadadkiisa inuu wadankiisa diyaar u yahay waqti kasta aniga maanta hadal yiraahdo war wadankaaga waa ku baahan mabuutna ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto ama ay noqoto shaarka oo gashanaya markiiba
markiiba waa kagu horreeyaan ahaanaya ya qabyaalada facebookaasa laga yaayay, laakiin haddaa la isku baahnaado shaarka meesha ka socdan baa markaa ka shidan tahay unbaa la gashanaya ya. Marka waxaan leeyahay thank you tiimka Soomaali, waa ciyaarteen, waajibkiina waa ka soo baxdeen. Haddaan sanadka la guulaysan waayo, sanadka dambe la guulaysan, afarta sannada soo socda, haddaa taa la guulaysan, takeela la guulaysanaya, marba imanaysaa guulaysanayno ma garateen. Laakiin waxaan ku farxay, aada ugu farxay waxa weeyaan dad qurbaa ku koray oo maanta waddankoodii shaarka u gashaday. Bas taasi inay tusayso Soomaaligu mahma uu waddankiisa ka tago, mahma uu qurbo u tago, mahma meel kasta uu qabto, mahma qabyaalad iyo cunsurnimo qalbigiisa ku jirto, maalinta loo baahnaado shaarkiisa waa soo qaadanaya. Marka waxa weeyaan waa intaasay ahayd. Qof wax soo qaray waxa tiri wariyaha yaa guulaystay, noo jawaab. Tee Soomaa tiimka guulaystay, kifaaya magacii Soomaaliya uu intaa meel kasta laga leeyahay, intaa guul miyay ka jirtaa Maryamay? Yaa adigoo shiriba lagu garanin, telefishin laga arki jirin, Soomaaliya magacaaga lama aqli jirin, ayaa maanta ilaayo bishan oo dhan lahaa Soomaaliya, waa Soomaaliya is running, Soomaaliya is foul, Soomaaliya is yaa sabaxa yaa ayaa lagu lahaa. Ilaaya Trump baa kuu soo hambaliyay, ku yiri guul baa leenahay, waa rajeyn maanta takaba. Ilaaya Trump baa ku garab istaagnaa lahaa, war xaraam, nimankani waa inay guulaystaan. Dhalinyarta yaryar wuu yaabay, dee wuu yaabay yaa wuu yaabay dhalinyar kulligood ore qurba joogo oo waxaa la yidhaahaa magacii waddankoodii shaarka u gashaday. Marka adeer waxa weeyaan haloo hambaliyayo, waa waddanimadii dhabta ahayd waa taa yaa, waddanimadii dhabta ahayd waa taas. Marka waxaan insha allah rajaynayaa dowladda Soomaaliya inay dhalinyartaasi wanaagsan usoo dhaweyso, inay waxaa la yidhaahaa chance tababar fiican dadka la siiyo, inaa dhakhtarkii waxaa la yidhaahaa loo diyaariyo waxyaabahoodii caafimaadkoodii, lacag la siiyo hadda la awoodi karo, gawaadhi la siiyo, waa inaad ninka ku ciyaaray waa inaa yani oo magacaaga kor u qaaday waa inaa wax siisaa. Dee wallaahi waa duqniimo, haddaan maqlo Bartoole waxa waa la siin waaye, ragga waa la soo dhaweyn waaye, dee waa duqniimo. Marka dowladda ba hanaga guurto hadday farxad yaraani baalkii ya. Marka taasi kaga tagi ya ma garteen. Marka waxa weeyaan Soomaali niyadda ha iska jabinina ya, niyadda anigu waxaan arkaa qaar xagaa waa laga badiyo, waa laga badiyo, war ha laga badiyo, waxaa haysta tiimkan wuxuu haystay, ilaa qofkii markuu isagu haysto waxa la tababar fiican oo haysto waxa la yiraahdaa intaasoo sanadood ugu khasaarowey fariiqya. Anigu carabaha markaa joogay, nimankan Imaaraadka u ciyaaray, ugu ciyaara qoolin ayaa malaayiin ayaa sanadkii loogu talageli jiray gawaadhi waxaa la yiraahaa sanad kastaba $8,000 ala sii jiray, dheertahay shaqadooda caadiga ka shaqeeya. Waxaa la yiraahaa hadday guulaystaan gawaadhi baasa wakaaladaha lagu sasaari jiray. Waxaa la yiraahaa hadday guulaysan waayaan waxaa la yiraahaa telefishinada lasoo dhigi jiray. Marka iyagoo aana guulaysan baa telefishinada lasoo dhigi jiray, dad malaayiinta lagu khasaareeyay bay guulaysan waayeen. Dhalinyar yaryar oo qaxooti Yemen iyo carabaha iyo Yurub iyo meelaha jooga intay isa soo aroorsadeen bay maanta magacaagii ay waxu yeeleen, magacaagii aan la maqli jirin, magacaagii aan lagu yaqaanay uun dagaal iyo isbaarad iyo qarax yaa ayay maanta kaaga dhigeen. Waa dad ciyaartooyay baa ku jira, fariiqu doona ka badan kara hadduu chance helo ma garateen. Marka haddaa la guulaysan dhib ma laha, guulku maaha uun inaan kubad aan dhaliyo, guulku waxa weeyaan magacii maanta inta soo celiyeen, magacii inta soo celiyeen oo maanta aan la leeyahay Soomaaliya tiim kubad baa kabloomay oo niman khatara xaggaa jooga soo socda. Intaasaa nagu filan, intaasaa naga badan adeer, intaasaa naga badan, intaa in ka badan haddaan waa dulum weeyaan. Ila waa la is og yahay waxba nimankan maa la siin, tabar fiican maa la siin. Waxaa la yidhaahaa qurbahaasi ka yimaadeen, hadday doonaan tikidhada malaayagaa soo jartay ilaahay ba og, ma garateen dowlad intaani waxba sinba ilaahay waa dhici kartaa. Ninkaas tikirkiisa soo jartay, waddankiisu jecel yahay. Marka waxa weeyaan niyadahana ha la iska dilina. Waxaa la yidhaahaa dadkana waxaa la yidhaahaa niyadda ha ka jabinina, guul bay noo tahay. Wallaahi aad baan u jeclaaday tiimkan, wallaahi haddaan maanta anigayga agtiisa joogi lahaayeen, wallaahi todoba cishaan hayn lahaayo neef iyo hilib iyo wax kasta u qalla, wallaahi jarmarkaasan hay-adaha u tigila lahaa tiimkaygii weeyaan hooyadin wasa yaa. Marka waxa weeyaan nimankaa si fiican haloo soo dhaweeyo, haloo soo dhaweeyo si fiican, haloo soo dhaweeyo adeer, waxaasa nacnacnaada naga daaya yaa. Haddii kale Bartoole cidina ciyaar si helimaysiin, haddaan nimankaa maanta si fiican loo soo dhaweyn waayo
waxay jiraa madaxweynu si fiican u soo dhaweyn waayo, wasiiradu si fiican u soo dhaweyn waayo, shacabka hadduu si fiican u soo dhaweyn waayo, hadda la yiraahaa waa guuleysan weydeen, waa maxay tiimkani? Waxa ogaataa tiim weligaa ku dhalan maayo, waa tiimkii ugu horreeyay ugu wanaagsanaa. Haddaa xumaysiin weliga tiim kale helmaysiin, wallaahi wabilaahi baa xagga kaleeya, wallaahi qabyaaladan aad ahaana la joojiyo. Kubaddu qabyaalad ma laha, qabiil ma laha, kubaddu qabiil ma laha, ma garatay? Siyaasadna ma soo gashaada, ma garatay? Ninka aniga ii ciyaaraya magacayga Soomaali, Soomaali baa aniga jarmalka la yidhaahdeen, ma la yidhaaho Soomaalandar iyo Puntland iyo waxaa la yidhaahaa Jabuuti iyo ayeyi iyo waxa la yidhaa Soomaali iyo Soomaali baa la yidhaaha. Ee Soomaalias, Soomaalis, aamish baraaka Soomaalis baan xagga ka yiraahaa, ma garatay? Walaa gabooya xataa la yiraahaa, aamish baraasha yaa gabooya xataa baa la yiraahaa yaa. Marka adereyaal Soomaaliyey yaa qabyaalada naga daayo oo yaa adeer tiimkeena waxaa la yidhaahaa la ilaaliyo yaa afka laga yaray adeer, afka laga yaray wallaahi xaggaas aanu jaagaynay kacaytaba wallaahi nacla video wixii ninku yaal yaa. Reyaal maca salaam, intaas mar soo galay madaxweynaha farmaajo waxaa la yiraahaa raggaa soo dhowey, lacag sii, gabdho u guuri, waxaa la yiraahaa xaflada u samee, todoba ciso socota, maalin u alageeyo Maqdisho, maalin boosaaso, maalin Kismaayo, maalin yaa todoba cisho oo waxaa la yiraahaa saa loogu soo wareego inta kogol dee Soomaalinimada yaa yaa. Inta kalena tahriibana ka gelinayna, adigu noo soo gelin, anaka tahriib gelinayna, anaka burcaya meelaha la tegini luuqa yaa yaa. Nimanka soolwalana xaggaasan yaa wallahi jafaada caara baan ku biirayna wallahi. Waryaqyaqa yaala maca salaam, wallahi aada bay umacadsantihiin. Ilaahay waxaan rajeynaya umadda Soomaali kheyr iyo nabad cid kastaba. Wallahi anaku qabyaalada wallahi waan ka hadla, afkay unbay naga tahay, laakiin wallahi wadnaha wallahi Soomaali odhan waa jecelnahay wallahi, guulkiinana waa jecelnahay, horumarkiina waa jecelnahay. Aada yaaba umacadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.